kulan wacan daawadayaal kusoo dhawaada warar ku waaweyn soomaaliya iyo caalamkii warbaahintai hiraaween qodobadaad ku daawo doontaana waxaa gu dooroon daliska ciidanka xooga dalka soomaaliyeed oo sheegay waqtiga lasoo afjaraya dagaalka ka dhanka al-shabaab ra-iisul wasaaraha xukuumada federaalkaah soomaaliya wefdi saro uu hogaaminaya u ambabaxay dalka dibaddiisa wasiirka amniga xukuumada federaalkaah soomaaliya iyo danjiraha turkiga u fadhiya soomaaliya kulan muhiim ah ku yeeshay magaalada muqdisho

taliye ku-xigeenka ciidanka xooga dalka soomaaliyeed jenaraal maadee sheekh nuur ayaa sheegay in bisha juun lasoo afjari doono howlgalada ka dhanka kooxda al-shabaab ee kasocda gobolada dalka jenaraal maadee ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in ciidanka xooga dalka iyo guulo la taaban kara kasoo hooyeen dagaaladii ay la galeen kooxda isagoona goob fagaara ah ka balan qaaday in waqti kooban lasoo gabagabey doono dagaalka ka dhanka al-shabaab talie ku-xigeenka ciidanka xooga dalka soomaaliyeed ayaa tilmaameyn dhammaan ciidankii loogu talagalay soo afjarada dagaalka kadhanka al-shabaab inay kusugan yihiin furimaha hore ee dagaalaislamarkaana waxa ay sugayaan ay tahay amarka xabadda inay bilaabaan ciidanka xooga dalka soomaaliyeed maanta waxay sugayaan oo keliya in la dhaho xabadda bilaaba xilligan aan idila hadlayo ciidanka qayb kasta meeshii loogu talagala ayay kusugan tahay guusha waxa ahaayey allah laakiin annagaiyo shabaab isma hayn doono bisha juun islama dhaafi doono insha allah ayuu yiri taliya ku-xigeenka ciidanka xooga dalka soomaaliyeed jenaraal maadey sheikh nuur hadalkan uu jenaraal maadey ka sheegay kulan uu shalay magaalada muqdisho ka daafuray raisulwasaaraha xukuumada federaalkaahee soomaaliya kaasi oo ahaa barnaamij loogu magacdaray hooyo u hela qarankaaga oo ahaa mid lagu muujinayo kaalinta muhiimkaa hooyooyinka soomaaliyeed ay ku leeyihiin amniga xasiloonida dalka raisulwasaareha xukuumada federaalka soomaaliya xamse cabdi bare iyo wafdi saro uu hogaaminaya ayaa omba baxay dalka dibadiisa

koonfurta kuuriya iyo afrika shirkaani oo ah mid muhiim ayaa magaalada caasimada ee dalkaasi ka qabsoomi doona inta udhexeysa afarta ilaa shanta juun ee sanadkaintiisa badan waxaa shirkaani diirada lagu saari doonaa xiriirka soon jireynta ee koonfurta kuuriya iyo dalalka afrika gaar ahaan dhinaca iskaashiga <laughs> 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 oay muhiim u tahay horumarinta ganacsiga waxaa kaloo shirkaani looga hadli doonaa sidii iskaashii looga yeela lahaa dhinacyada ganacsiga horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalalka qaarada afrika isbedelka cimilada ay ku yeelatay qaaradda afrika iyo arrimo kale ra-iisul wasaare xamse cabdi bereeh oo shirkaani ku matelaya soomaaliya ayaa khudbad ka jeedi doona madasha taasi uga hadli doono fursadaha maalgashi ee xilligani ka jira dalkiio arimaha muhiimka ah ee horyaalla dowlada federaalka ah ee soomaaliya sidoo kale wuxuu kulamo cudeedyo la qaada doonaa madaxda kasoo qayb gasho shirkaani uu kala hadli doono xaalada kuseysa arrimaha soomaaliya shirkaan ayaa kusoo aadayay xili soomaaliya laga cafiyay deemihii lagu lahaa muddada dheer ayna hadda diyaar u tahay maalgashi caalami ah taasi oo ah fursad muhiim ah wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa danjiraha turkiga uu fadhiya soomaaliya kulan muhiim ah kula qaatay magaalada muqdisho wasiirka amniga xukuumada federaalka ah ee soomaaliya cabdulaahi sheekh ismaaciil fartaag iyo danjiraha jamhuuriyadda turkiga ee soomaaliya ayaa kulan ay wada yeesheen waxay ugu arinsadeen xoojinta xiriirka labadii dhinac iyo iskaashi ka dhexeeya fartaag ayaa dowlada turkiga ugu mahadceliyay garab istaag ee u muujisa soomaaliya taasi oo ka turjumeysa heerka uu gaarsiisan yahay cilaaqaadka labada dal waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka amniga danjiraha turkiga u fadhiya soomaaliya ayaa dhinaciisa wuxuu wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya cabdulaahi sheikh ismaaciil fartaag ku bogaadiyay doorka uu ka qaadanaya adkeynta nabadgelyada safiirka cusub ee turkiga ee soomaaliya ayaa todobaadyadii ugu dambeeyey la yeeshay mas-uuliyiinta kala duwanee dowlada federaalka e soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo qaar kamid a wakiilada kusugan magaalada muqdisho kulamo muhiim ah intaa waxay ahaayeen aqbaaraada gudaha bilimka aqbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban ee hiraawe ra-iisulwasaaraha israa-iil ayaa lagu marti qaaday inuu khudbad ka jeediyay koongareska mareykanka sida uu xaqiijiyay xafiiskiisa qoraal kasoo baxay netanyahu ayaa noqon doona hogaamiyihii koowaad ee aduunka oo markii afraad khudbad ka jeedi doona koongareska mowduucaani wuxuu qabsaday warbaahinta maadaama dhacdadani ay kusoo aadeysa xili dunida ay kusii fidaysa niceebka loo qabo netanyahu oo ka dhashay xasuuqa arxandarada ah ee uu kula kacay falastiiniyiinta falanqeeye iyo wariye katirsan turkiga wuxuu sheegay in martiqaadkaani aan loo qaadan karin wax iska caadi ah sababtoo ah madaxweyne ama raiisal wasaare kasta looma fidiyo martiqaad sharafeed si uuladlo uu hadal u jeediyo koongareeska mareykanka waana arrin ku dhacda xaalado gaar ah sida mareykanka inuu doonayo tusaale ahaan inuu heshiis weyn la galo wadan gaar ah ama mareykanka wuxuu leeyahay ujeedo inuu adeegsado dal xal uhelida ama cadaadiska markaa oo la isku raaco in hogaamiyaha dalka danta laga leeyahay lagu martiqaado xarunta koongareeska mareykanka hogaamiyo kasta oo lagu casuumo koongareeska ayaa lala hadlaa boqol sanatar iyo afar boqol sodon iyo shan xubnood oo ka tirsan golaha wakiilada qofkasta oo kamid ah ayaa si diiran u dhageysa hadalka hogaamiyaha waa markii saddexaad muddo shan io toban sanaa oo madaxda israaiil lagu casuumaa inay ka hadlaan koongareeska mareykanka laba casuumaad waxaa helay raiisul wasaaraha israaiil halka hogaamiye kaleoo israaiil uu soo maray uu halkaasi ka jiidiyey ubasnaba bishaaro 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 shirkada isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya balas kaasoo aad ka heli kartid nus dr ilaa iyo ontondr hadaba ma camil ku shuba nusdar oo hel gp oo ay la socoto aqiiqo iyo tonfariin qoraaleed kusubo roo hel gp oo ay la socoto aqiiqo iyo tonfarinqoraaleed sidoo kale ma camil ku shubo laba doar oo hel gp oo ay la socoto oaqiiqo iyo qoariin qoraaleeduubo تحيته من جي بي إي بر أو أي لا لح لحق دقيقة يلا و بقال فريق لهذا. sidoo sí, kale macaamil ku shubo toban dollar oo hel oon gp oo ay la socoto uniyoabooqooo daqiiqo iyo sadex boqol fariin qoraaleed ku shubo abaatan dolar oo hel todobaatan g p oo ay la socoto aba un io aar boqo oo daqiiqo iyo adex boqol ms sidoo kale macaamil ku shubootondar oo hel boqoyootogp oo ay la socoto ix kun oo daqiiqo iyo adexboqol smsaeegakafwaxaad uga shuban kartaaahab xidig hal r hl aar reseller xidig doaa ges shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban taya sare leh misna laysku halleyn karo adx gbooay la socto oqoaaaaiio iyotarinqraaeedsidoo kale ma camil ku shuba laba dolar oo hel gp oo ay la socto aboqooaaiio iyo oarinqraaekushubo an dar oo hel aagp iyo bar oo ay la socoto oooabqoo arinqraaee sidoo kale macaamiil ku shubo tobandolar oo hel oo gb oo ay la socoto kunyoabooqooo daqiiqo iyo addex boqo farin qoraaleed ku shubo abaatan dolar oo hel todobaatangp oo ay la socoto aba un oaar boqo oo daqiiqo iyo ade boqol sms sidoo kale macaamiil ku shubo otondar oo hel oqoyotogp oo ay la socoto ix kun oo daqiiqo iyo adex boqol msaaawaxaaduga shuban kartaaahab xidig al r hl aar eseller xidig dxoaagesshirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban taya sare leh misna laysku halleyn karo